ciidamada tirsan hubanta magaalada Laascaano oo uu hoggaaminayo Cabdi Madobe ayaa subaxnimadii hore ee Saaka ku soo qaaday weerar tuulada Buuqdhargeyn oo ku taala gobolka Sool halkaasii oo ay dad shacab ah ku waxyeelayeen goobtan oo ahayd bartilmaameedka hubanta maalmihii ugu dambeeyay ayaanay kala kulmin wax iska caabin ah subaxnimadii hore ee Saaka waxana ay hadda cagaha la gashay xulufada bariga Sool dabinkii ay ka meereysanayeen 8 bilood ee ugu dambeeyay oo aha beesha habar jecel oo ay ood wadaag yihiin in aanay isku dhac iyo sidoo kale diriri dhexmar ciidan beeladyo kala duwan oo kasoo kala kicitimay gobolada Sool Sanaag iyo Togdheer ayaa halkaas ku kulmay waxana hubanta lagagala wareegay sanad bilateri sidoo kalena waxa kasoo gaaray khasaare baahsan warbixinteenna ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay tuulada Buuqdhargeyn oo ku taala gobolka Sool subaxnimadii hore ee Saaka waxa soo weeraray ciidamada uu hoggaaminayo Cabdi Madobe oo ah sarkaalka ugu awoodda badan hubanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool halkaasii oo ay dad shacab ah ku sugnayeen waxyeelo iyo tacadi kala duwan ayay u geysteen hubanta magaalada Laascaano iyagoo aan kala kulmin magaaladaasi wax iska caawinaya maadaama aanay ciidamo ku sugnayn deegaamada halkaasii wada dega ee ood wadaagta ahina ay nabadgelyo ka dhaxaysay garaadada bariga Sool ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ku baaqayeen in aan deegaamada iyo dadka ood wadaagta ah diriri dhexmarin maadaama ay si cad uga warqabaan inay guushooda arintaasi soo gabagabeyn karto haddii ay ku degdegaan magaalada Laascaano iyo guud ahaanba gobolka Soolna ay la wareegayaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo oo taasi ka duulaya maslaxad iyo danweyno u arka ayaa maalmihii ugu dambeeyay ay ku baaqayeen baaqyo nabadeed oo kala duwan waxana ay tageen degmada Buuxhoodle oo hoos timaada gobolka Togdheer halkaasi oo ay ku gacansayeen deegaamada bariga Burco nabadgelyada danta leh inay qaataan hase yeeshee sarkaalkan mayalka adag oo aan cidna u hamranayn ayaa duulaan galaabixiyay magaaladaasi Buuqdhargeyn oo gobolka Sool ka mid ah waxana waxyeelooyin kala duwani kasoo gaareen shacabkii halkaasi ku sugnaa waxana la arkayay ciidamadii uu watay Cabdi Madobe oo magaaladaasi boobaya kadib markii ay dadkii ka carareen hase yeeshee ciidan beeleedyo kala duwan oo halkaasi ka agdhowaa ayaa duulaan ku kala bixiyay waxana ay kala wareegeen sanad military iyo sidoo oo kale wixii ay magaalada ka qaateen ciidankaasi oo la soo gaarsiiyay khasaarihii ugu baaxadda badnaa inkasta oo aan la ogaan karin tirada iyo cadadka uu yahay hase yeeshee ilo wareediyadu waxay sheegayaan laba gaari oo gaashaaman inay gacanta ku dhigeen ciidan beereediyadaas beesha bariga Burco kuwaasi oo difaacanayay magaalada tan oo ay deganaayeen hubantuna ay ku soo qaaday weerar baawan khasaaraha nafeed ee halkaasi ka dhacay ayaan si rasmi ah loo ogeyn ilaa iyo hadda maadaama uu yar yahay xiriirku warbaahinta xuquuqaal oo si gaar ah ugu kuur gashay iska horimaadka maanta halkani ka dhacay ayaase waxa ay ka warheshay in si weyn ciidan beereedku ay uga gacan sareeyeen hubanta magaalada Laascaano maadaama ay ahaayeen laba ciidan beeleed tuulada Yeeyle ayaana baacsigii lagu gaarsiiyay oo magaalada Laascaano wax yar uu jirtaa sida ay la wareediyo hoose ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen sidoo oo kale waxa seefka isku haya ciidamo kasoo gurmanaya garada Gaceelif weyn Bohol iyo meelo kale kuwaasi oo dhammaantood ku soo wajahan jiida hore ee iska horimaadku uu ka socdo iyo inay difaacaan xuduudaha Soomaaliland iyo duulaanka qaawan ee ay ku soo qaaday xulufada bariga Sool haddii aad xasuusnayd 25-kii bisha 8-aad maanta ayay taariikh cusub qortay beesha habar jeclo oo waqtigan xaadirka ah ku sugan furimaha hore ee ay ku hirdamayaan hubanta magaalada Laascaano wixii wararahi kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.